golaha wasiirada xildhibaanada dhalinyarada iyo haweenka dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan bacdigeed caawa waa habeen weyn waa habeen kumanaan shacabka soomaaliyeed ka mid a ay meel walba ka dabaaldegayaan sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa ku dabaaldegayno degmada cabudwaaq oo ah hoygii tacliinta iyo dhaqanka galmudug runaantii habeenkan waxaa u dhintay boqolaal soomaali ah in xorriyad calankii soomaaliyeed lagu taago oo aan mataqaanaa maanta xornahay dhallinyaradii soo dadaashay s y l ay kooga ka tahay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba waxaan rabaa faatixada in loo maro ilaahay jannadii firdowse inuu ka waraabiyo waa mudan yihiin in loo duceeyo shaqo fiican bay waddanka soomaaliya u soo qabteen taariikhdana ayaa xusi doona